السلام عليكم dhageystayaal waa qayb kale oo kamid ah barnaamijyadii aan ugu magac darnay wadani qaran waxa barnaamijka ku soo diyaariyay Amin Media Limited waxaana kula socodsiinaya Xasan Bariise oo jooga magaalada Nairobi wa insan aqlawraha dhaqmana islaamnimo Amin Media wa nabadina shaqadkeena yaqaanimo Amin waa qaybtii tobnaad ee barnaamijyada wadani qaran waxaana nagala qayb qaadan doona duuliye Asli Xasan Abaade oo ah haweeneydii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee noqota duuliye ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Asli waxa ay tusaale muhiim ah oo qudayaasha mudan ee dhiirigelinba u tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinta yar oo iyagu laga rabo in ay ku ogaadaan in aysan jirin caqabad ka celin karta hadba heer kasta oo ay damcaan inay noloshooda ka gaaraan qoysuweexo wala kale u olole maha xola ururso isticmaalka garabsi Amin Media Amin Media Amin Media Amin Media haweenka waxaan ku jeedin lahaa haddana inay siyaasadda door weyn ka ciyaaraan sidii haddaba ugu dhex jiraan waayo waddanka waajib baan naga saaran siyaasadda waa muhiim dhinaca weliba wanaagsan oo positive wayga inay maanta ka fiiriyaan raggii dagaal way joojin waayeen dagaal unbaa u cad in haweenka maanta iyagaa nabadda dhalin kara hooyada waa tiirka guriga weynsiga owlaadka weeyaan waxayna yihiin tiirka nabaddana way yihiin annaga nabad baan jecelnahay nabad baan jecelna waxaana jecelnaha raggeena Soomaaliyeed inaan isku soo jiidno oy walaaloogaan waayo Soomaalida waxa weeye hal qoys weeye hal familaa loogayaa meel la kala aari karaa ma jirto qabiil iska daa hooyada iyo aabbaha adduunka ugu jeceshahay yaan qabri kula gelaynin Soomaaliya waa Soomaali maanta dadkiina meel wada noqda oo meel kusoo wada jeestaageen dhihi lahaa dad caqli leedin ama fakaraysaan marka waxaan idinku tari lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inaad kacdaan aad baraarugtaan siyaasadda si fiican u gashaan idinkoo ilaahay baa idinku daariyay dhinaca positive wayga u fiirinaya inaan raggiina xitaa khaldan aad ka dhigisaan khaladka Amin Media Amin Media Amin Media wa astaan wadaninimo Amin Media wa iskaashi gobanimo wa adeeg bulsho sugan Amin Media Amin Media qadarkaas hordhaca kadib ayaa waxaan idinku dhaafayaa suxufiga weyn Xasan Bariise oo qadka telefoonka ku wareystay duuliye Asli Xasan Abaade oo joogta magaalada Dallas oo ka tirsan gobolka Texas ee cariga Mareykanka waxaana uu wareysigaasi u dhacay sidan Asli Xasan Abaade markuu ugu horreysay haddii aad noogu bilowdo si rekoorkana uu noogu qabto magacaaga saddexan iyo waxa hadda aad hayso iyo meesha aad joogto bismillahir rahmaanir rahiim magacayga waxa waaye duuliye Asli Xasan Abaade waxaana joogaa magaalada Dallas gobolka Texas ee Mareykanka aad baad u mahadsan tahay duuliye Asli Xasan bal marka hore haddii aad noogu bilowdo su-aasha koowaad taariikh yaroo kooban hawlihii aad soo qabatay iyo xilalkii aad soo qabatay intii dowladda Soomaaliyeed jirtay weliba gaar ahaan inta badan dadku ay u haystaan inay yihiin hawlo ragga u gaar ah waxa waaye in hortare markaan iskuulkii dhameeyey waxaan ku biiray dalka ciidanka ee Soomaaliyeed waana runtahay hawshan Soomaalida waxay u arkeen ama raggeena Soomaaliyeed badankooda hawshan inay tahay hawl rageed laakiin aniga maaragtay fikraddiisaasa ka duway inay hawl rageed keliya ayna ahayn ee ay tahay hawl rag iyo dumar labadaba ay noqon karto markaad eegto dhaqanka Soomaalida iyo weliba diinta Soomaalida dhibaatooyin intee la eg baad kala kulmaysay labada meeloodba mar haddii la eego gurigaagii oo aabe iyo hooyo iyo walaali adeerriya abtiyaal iyo dhinaca kale marka la eego bulshadii kaleetee ragga u badan ee aad la shaqaynaysay maadaama haweenta xilligaasi aanay shaqada hadda aad gashay ee milatariga weliba gaar ahaan duuliyanimada aysan ku jirin walahi waxaan u arkay horta dib uma arkin laakiin waxay ahayd wax aniga xagga iga go-aan ka yimid oo ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyey waxay igu kalifay inaan qabto ama aan duuli aan noqdo marka sidaa daraaddeed diiniyana qofka dumarka ee muslimada ah waxaan aaminsanahay inay wax kasta ay samayn karto waxyaabihii Allah subxaana watacaala naga mamnuucay maahine inta kalena waxa weeye la shaqeeyo haweenku way shaqaysan karaan way ordi karaan waxay rabaan waxbay baran karaan
wax naga mamnuucayo iga hor imaanayay ma jirin. saa daraadeed ayaa lagu geesigeliyey familkayga ha u horeeyaane lagu encourage gareeyey wixii aan rabay niyadeyda aan rabay inaan noqdo inaan ka salgaaro aan noqdo. aad bay loogu mahadsan yihiin ilaahay ka tagtoo. haye bal raggii aad la shaqaynaysana ka waran haddii xagga guriga lagaa soo dhaweeyey aabiya hooyo ay ku dhiirigelinayeen iyo reerka guud ahaanba xagga dadka aad la shaqaynaysa rag keliya soocan ahaa bal ka waran ayagana dhibaato ma kala kulmaysa mise ayaguna way fiicnaayeen? wallahi majority-ga bato u badan yihiin kalama aanan kulmin laakiin waa jiraan kolleyba dad maaragtay shaksiyaad gooni ah oo rabay inay niyadda iga jebiyaan way jireen oo ay dhihi jireen yani asliyay shaqadan waa shaqo rag adigana qof dumaraad tahay dumarna ma kasoo bixi karaan hawshaan waxba waktigaas ka qaadin haslugeynin doolina ma noqon kartide maad wax kaleeto ku hamisid ood baratid. anigana waxaan ugu jawaabi jiray waad arki doontaan insha allahu inaan maaragtay hadafkayga aan ka salgaaro oo anigoo qof dumara soomaaliyeed aan ahay muslimadna aan ahay inaan idin tuso anigoo duuliyo noqdo oo garoonkan diyaaradda aan idinkala soo dejiyey. arrintiina way dhabowday maasha allah. waa ilaahay mahadiisa ta tusaalaad u noqon kartaa haweenka soomaaliyeed laakiin ma la kulmi jirtay masalan meesha aad ku shaqaynaysay ama deegaanka aad joogtay xilligaasi aad duuliyaha naqanaysay masalan ay jireen dadkaasi kunyo jibinayo ku dhahaya hawshan hawl aad ka salgaari karta maaha maadaama qof haweenan tahay haween kaleo sidaadoo kale ayaguna sidaasoo kale ku dhiiranayay in ay shaqooyin ayaguna inta badan loo yaqaan inay ragga leeyihiin ayaguna qaban jiray si aad u sheekaysataan? wallahi horta aniga sidaan u badanahay wiilaa lai dhihi jiray raggaan u badnaa wiilal baan kusoo dhex koray sportskan cayaari jiray uma badneen haweenka runtii. markii dambe on duulyo aan noqday oo baan isku taxallujiyey inaan helo gabdho soomaaliyeed oo aniga isoo labeeya ama si isoo labeyn lahayd inaan helo oo ay iyagana ku encourage gareeya si ay duulyo u noqdaan oo ay dhihi jireen may anaga hana waalid adiga hawdaa gasha anaga hawdaa geesinimadaas ma lihiin ee naga daawa ma ku jirno. marka aad baan uga xumaaday runtii waa isku dayi jiray haween maaragtay aniga dhinacayga soo maray inaan helo laakiin nasiib way noqon weyde. waa gartay bal waxaad nooga sheekaysaa maadaama adigu aad tahay qofkii ugu horreeyey haddana gacantii koowaad si dhab ah shaqadaasi u guda galaa iyadoo caqabadahaas oo dhami ay jiraan oo xagga bulshada ka imaanaya xagga dadkii aad la shaqaynaysa ka imaanaya haweenka kale dhibaatooyinka ay la kulmi karaan masalan hadda sida aad u dhiirigelisa haweenka soo socda ama hablaha dhalinyarada ay soo koraaya waxyaabaha ay arki karaan aad waayo aragnimo ahaan la wadaagi karto bal wax ma nooga sheegi kartaa? haa waxaa waa kaaga sheegi karaa. waxa weeye horta hore qofka wuxuu noqon karo mana laga samayn karo. ilmaha aan dhalnay qof walbaba wixii niyad uu u hayo uu yiri waxaasaan rabaa inaan barto umbaad ku encourage gareyn kartaa ama ku geesigelin kartaa oo ma ku garabgeli kartaa laakiin qofka ma ku khasbi karta waxaas ilooba noqo ama professionalkaas samayso ma dhihi karaysid hadduu qofkii niyad u haynin ama cilmigeediina u lahayn ama dadaalkeediina una lahayn iyo niyadiiba. marka waxa waaye markaad duuliyo markaad doonaysana waa inaad xortaa maaska xisaabta inaad aada ugu fiican tahay physicska astronomiga marka waxaas waa niyadda aan u hayay inaan maadooyinkaas aan aada u barto. marka saas daraadeed waxa weeye caqabado kale kalama kulmi karaan gabdhaha soomaaliyeed waxyaabihii kale ay dooneen inay bartaan. dadka raggeena soomaaliyeed maasha allah waa u jejilacsan yihiin haweenka oo u malayn maayo wax ka hor imaadeen qaar kolleyba waa jiri doonaan waxyaaba dad yar dadka isu ma aha shantayna farobusna laakiin haddana at the same time kolleyba wixii qofka uu doonaya bini aadamka inuu noqdo wuu noqon kara wuu ka salgaari karaa. waa gartay asli cabaade bal haddii dhinacaasi aynu eegnay caqabadaha iyo dhibaatooyinka lala kulmi karo haddana qofka haweenka ahee qabta shaqooyin inta badan ragga keliya loo yaqaanay ayaduna faa'iidada iyo farxadda ay kuu leedahay si aad mataqaanaa adigoo ismoodaya macnaha goolkaadina intaad gaartay inaad adna dadkii xoogay wax badan dheertahay gaar ahaan haweenkii ku dhiiran waayey bal haddaad wax ka sheegta farxadaha aad la wadaagi karayso qofka haweenka ee ku dhiirada shaqooyinka noocaas oo kaleeta ah? wallahi waxa weeye aad baan waxaan rabaa inaan haweenka u sheego qof walbaba sidaan hadda carabka ugu dhuftayba wixii uu doono inuu noqdo
waxyaaba inayna shaki iska gelinin wax derbi ama jiro oo dhagax ah wax kasta waa cilmigana maaragtay laguma dhasho calool mooye lagalama soo baxo waa waxbarasho weeyaan wata rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo jibriil calayhi salaam markuu u yimid oo iqra uu yiri akhri uu dhahayay saasa cilmiga waxa weeye the more you read the more you gain knowledge marka the more aad wax barad akhrisato waxaa kuu kordhaya yani cilmigiiba kuu zaa'idaya marka haweenka soomaaliyeed waxay doonaan ayaan aaminsanahay inay noqon karaan dhinac kastaba duuliyaha noqoto xagga dhakhaatiir baan leenahay injineeraan leenahay wax kastaan leenahay raggi keliya wax ma jirto marka raggii waxay ku dabaqayaan aayad ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa ku jirto yidhi arrijaal qawwaamuuna cala nisaa taa waa ka gooni arrintaa laguma dabaqi karo waa run mana diidanin aayadda ilaahay mana ka boodi karno waana adeecsannahay laakiin aayadaas macno gooni bay leedahay nagama mamnuucin wixii waxbarashadii marka raggii waxay u arkeen adiga haween baa taaqaanka dadka maaragtay oo uneducatedka ah oo wax cilmiga aanan lahayn unbaa leeyahay haweenka inay gurigooda joogaana ku wanaag inayna waxba na fariisanin yani dadkaas hadda kasoo qaad ma laha laakiin raggeeda soomaalida waxay wada barteen waa dad wada mutacalimiina wada educated ah marka u malayn maayo unless aan idala kabtame hadduuna hinaasi ahayn una maseer badneen oo ku dabaqaynin arrintan sababtaa waxaway dabiiciyan markood hadday maseer badan yihiin wuxuu ku dabaqaya anaa wax kasta diyaarkuga iska joogo reerkaaga dhaqo maarta halkaa joog taana ma soconayso ilaahayna noo calaf nooguma daro wax maseer badan ragga maseerka badanna maseerka iska daayaan dhihi lahaa si haweenkiina idin garab istaagaan waayo raggoodii bayba garab u yihiin maaragtay kaalmaynayaan xitaa waxaa barnaamijkan kuu soo diyaariyey aamin media limited waa jirtaa waa runta rag hinaasana way jiraan oo gabar inay la tartanto ama gabar shaqadii ragga ay u haysteen inay keligood qaban karayaan haddii ay arkeen gabar soomaaliyeed oo siday ragga u qabanayaan ka fiican u qaban kartaa hinaase meelaha wuu iska imaan karaa laakiin haddana weli mujtamaca dhexdiisa waxaan xusuustaa berigii aan iskuulaadka dhiganayn ilaa jaamacadaha iyo gabadhii masalan kuliyadda handasada ama engineerinka dhiganaysa waxaa la dhihi jiray headline engineeria oo kale iyo magacyo sidaasa oo u muuqda takoor kolley waxaasi waa dilayaan oo hal mar ma baaba-ayaan laakiin haddana adigu maadaama dhibkaasi dad qof soo maray shaksiyan aad tahay maxaad ku dhiiri gelin kari lahayd gabdhaha soomaaliyeed hablaha soomaaliyeed gaar ahaan maadooyin ma jirtaa aad u tilmaami kari lahayd oo aad dhihi lahayd waxaasi barta hablo badan oo waxaasi bartay ma jiraan si aad shaqo noocaasi u qabataan oo aad bulshada uga dhex tilmaaman aad u noqotaan haween bulshada uga dhex tilmaaman way jirtaa walaal aad baad wax kastaba ku encourage gareyn lahaa haweenka soomaaliyeed waxaan for example usoo qaadanayaa doctoresa marian qaasin oo wasiirada ah qof walba wuu garanayaa maasha allah waa qof maanta ahludiin ah waa qof waxbaratay waa qof karti leh waa qof codkar ah aad soo qaato hadda fawziya oo kale fawziya xaaji yuusuf waxa weeyaan barnaamijkay ku xigtaa waa gabar soomaaliyeed oo door waxbaratay maasha allah marka for example aan labadooda usoo qaadanaya iyo gabdho kale oo baarlamaanka ku jiro oo aada u wanaagsan walaashay marin cariif oo kale caashe xaji oo kale kuleeyihiin ma soo qaadi karo kow iyo laba ma dhihi karo dad wada karti leh oo wanaagsan oo soomaalinimada ku dheer tahay oo maaragtay rabo inay haweenka maaragtay kor usoo qaadaan ayay wada yihiin kan lahasiiyo waana the first step ayay u yihiin haweenka kale waxaan ku encourage garaynaya ama ku gelinaya haweenka kaleeto inay maaragtay way jiraan gabdho badan oo dhakhaatiirnimo basta way buuxaan laakiin waxaan jeclaan lahaa meelaha ragga ay ku badan yihiin in lala tartamo sababtaa markaan iskuulka dhiganayay aniga waxaan jeclaa maadooyinka markaan aniga maaragtay maado fiican aan leeyahay haddii aan arko qofka soo garbinaaya oo maaragtay waan ooji waan nixi jiro xadiija muxuu kugu soo dhow yahay yani raggana saas lahayn anigana saasas joodana ahayd marka waxa weye waxaan aaminsanahay dumarka soomaaliyeed siiba badanaaba qof walboo caruur lena wuu arkay
wax kasta aweeyaan maarta oo intaha laga qabsan jirin iskuulada inkastoona aniga aanan aagin ku ahayn ragga Soomaaliyeed u fiirso awlaadda xitaa aan dhalmay gabdhaha iyo wiilasha waxbarasho marka inta laga hadlo gabdhaha waxbarashada zaa'id ku aad u sareeyo waxbarashadooda waayo waxa weeye time and effort ay geliyaan waqti iyo awood iyo juhdi wax kasta gelinayaan si ay uga salgaaraan waxbarashadooda waxaa dhici karta wiilkii intuu maaragtay xaraboonayo ama gabar raadinayo waxbarashadiisiina xoogaa hoos uur yaro dhacdo inkastoo dee rag oo dhan ayna wada ahayn laakiin waxaan jecelahay inaan ku geesgeliyo gabdhaha Soomaaliyeed inay wax kasta oo professional kasta inay ka qayb galaan oo inay ku koobnaanin ama dhakhtarnimo ama engineering uu badan yahay nooc kasta uu leeyahay petroleum engineering jira construction engineering baa jira wax kasta jira inay meel kasta ay ka qayb galaan ayaan jecelahay oo ay meel uu kaliya u badan dameertaan maxaa ayna noqon din haweenka awalba haween bay ay dhakhtarnimo meesha moolada inkastoo muhiim ay tahay dhakhtarnimo in la barto waayo markaas waxaa la fiirinayaa mujtamacii dhibaatooyinka ugu badan yahay waayo Soomaalida community-giisa maanta dhibaatada waxay ku dhacdaa haweenka iyo carruurta waxay caafimaadkana weyn caafimaadka iyo waxbarashada wadanka Soomaaliya dhibka ku dhaca ama wadan iska ladaba labada xoog la saaro waa waxbarashada iyo caafimaadka marka labada inay ama macallimiin noqdaan ama dhakhaatiir noqdaan iyo in maarta geologiyada ay oo ceelasha dadka dhibaataysan oo maarta haraasan dilay oo baadiyaha ceelo loo qodo waana sadaqa jaariya ceelo la qodo yani waxyaabo badan la sameeyaa jira marka waxyaabaha dhan aan ku encourage gareyno oo ku geesigelinaya inay hal meel ku ekaanin meel kasta maanta ay wax ka bartaan professional kasta ay lahaadaan waana hubaa sidii maanta 22 sanadood ee dhibaatada dhacday carruurihii dibadaha ku dhashay ama iyagoo yaryar la keenay waa different professional ay kala leeyihiin haddii Soomaaliya insha Allah tacaala nabad buuxda loo hesho oo la soo wada noqdo inkastoo maanta jirjiraano fara badan loo baahnaan doono interpreters insha Allah baaya ya marka in dadka jirjiraano fara badan in la helo sababta awlaadii ma isfahmayaan waa wada ka dalqadii wataan marka insha Allah tacaala waana la heli doonaa gabdho Soomaaliyeed oo different professionals in ilaahay idmo mar haddii aad soo qaaday asliga ugu dambeyntii dadka hablaha Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadaha ku kortay ama wax ku baratay mar haddii aad soo qaaday waxaan xusuustaa mar London uu ka dhacay mudaaharaad ay sameynayeen dhowr boqol oo hablo Soomaaliyeed gabdho dhalinyarada Soomaaliyeed oo wada baabuurta waaweyn ee kuwan dabal deega loo yiraahdo basaska waaweyn ee labada dabaqa wada oo dhowr boqol waxaan arkayo kalaata haween leh hay'ad guryaha rinjiyeysa ama guryaha mataqaanaa sifaysa guri la rinjiyeyna waxaa la fuulayaa jaranjaraya rinji lala fuulayaa waa shaqooyinkii inta badan loo haysay inay ragga kaliya qaban karayaan marka maxaad is leedahay dhaqanka isbedelka ku yimid haddii dadkaasi dibadda ka yimaado gaar ahaan haween xirfadahaasi wataa dalka ay ku soo noqdaan oo ay ragga shaqooyinkii kula tartamaan raggiina ay u haysteen shaqadaasina ayay gaar u leeyihiin farqigaas u dhaxeeya dhaqankaasi isa soo bedelay seebuu kula sawirmayaabay kula tahay wuxuu ila sawirmayaa in maaragtay laba gacmood waxay wada jirbay wax ku wada qabsadaantay inay noqonayso inay raggii keliya waxyaabihii howlii adkaa keliya aynu u gaar noqonin oo haweenkiisaan hadda carab dhowdayba ay wax kasta ka qayb galeen baabuurta waaweyneed ay wadayaan aniga hadda kula hadlayo odagayga is electronic engineer waa ka bartaa kuma daaya keliya wax kasta xitaa gurigaasi wixii electronic naga xumaada TV haada wax loo mara shaqaalo ma yar isagaa sameeya inta hadda ana isu beri wax kasta ay qabsan kareen waa ka bartaa ka faa'iidaystaa marka waxa weeye rinji haddaysa shaqaalaha jooga wax yaraad siinaysaa guri ku rinjiyeeneen ayagoo shaqaalihii joogaan lahaa let me help you waa keen aan ku caawiye waa talent ilaahay maaragtay qofka bini aadamka ku beero uu barayo marka way fiicantahay wax kasta inaad barato berinta aday ku qabsan kartaa odagaaga wuu geeriyoon karaa ama adaa geeriyoon karta ama beri meel cidla kugu qabsan kartaa adlisto waqti inaad waxoogaa ka taqaano waxaad u malaynayaa inay aad iyo aad u wanaagsan tahay oo meel keliya uun lagu ekaanin hadda aniga kula hadlaayo duulinimo kastasoo different professional samaystay waxbarashada aad bay u fiican tahay accountant baa ahay xisaabiye pharmacistna waan bartay waxa waa different professional baan samaystay
هي يا بسيطة وحنا هاي أنا دكتور بستار وين بكشفيا ما تروح كذي باكي أكثر وهيسو ودولي ما تيجي وحكاري كذا عاطمات سمي هذه عاطمات كذا ما تسمعه أمي دي أروح أجويده هذا ذا الواقع ما كسي باكي أروح وما تيجي بروفيسور كذا أذهب وتبريد شقيتون كرتو وإلى الله عتا ويعلمك وعلمك دوي وما هو وزري وين يسوق صعدا مركز ساعة ثلاثة إذا يروح كل شيء إن عندكم بروفيسور أنا سميته في مارتي هذا تبريد ما يشانطونه وتبريد ما كان وصل كسر نقطه ده بدل وصل ما كنا بدنا نقطه الفكرة إلى عليه حسابي حلم أنا وفوق هذا الزونا أنا ذاك بتبعه هذه أصلي حسن على هذا أدل ما صنت هاي تذكر رواية حسوستان حتى شركة دوشيسين الصوماليات دولة اللوبون سيدال كان كينيا سنة في لغة الكورية أفرتي dadku aad bay u xasuustaan doorkii aad ka qaadan jirtay waa tii calansida lagugu bixiyey marka haweenka Soomaaliyeed dhinaca siyaasadana yaa maxaad ka dhihi lahayd ayaguna inay soo galaan taasi waxay ahayd xirfadaha adigoo soo koobay waxaa dhihi lahaa sidii hore aan dib ugu laabtay anoo si tixraacaya marka dee professorka qofka gabadha dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu dhahaa sida magacaad loo raacinayo ragana ma u fiicna anti-feminist inay noqdaan حتى دولية ودولية لما دي كر دولية آلية مرك أنت لما راعيك دولية ودولية جير وإنجيل مرك وحوجا كلمة تحقير أكجرا وحير ما أكل تحقير هاي دمركي مرك واحد ثاني مو ناس سنرونتي إن هوينك وحنكو يسجلين لنا حدنا سياسة أنوصل نقولنا إن السياسة الدور وين كعيارات سدي هذا الوجود حجلان بايوزن تواجب بان مجسارة سياسة دوار مهم إن عولبا ولاتر وباستيف ويجا إلي ما بكفيريان فكي دقال وجودين وايان دقال أمبا وعد إن هوين كمان سأيجا نبضة تلك كرا هو يدا واتيف كرد ويتيف أولاد ويان وحين يهين تيرك نبضة نوينيهين أنا نبض بان جعلنا هاي نبض بان جعلنا وحان جعلنا رجعنا سوماليات إن نسكو جيزمو ولا لوغان وهي Soomaalidu waxa weeye hal qoys weeye hal famil loobiyaa meel kale ay kara ma jirto qabiil iska dahooyada ay aabaha adduunka ugu jeceshahay yaan qabri kula galeeyay qabiil xaguusi jira ilaahay subxaanahu wa ta'aala li taarifu kulli usmay marka hadda taano bil dhalatay idii isaan daato xaraan weeye ma wanaagsana Soomaaliya waa Soomaali maanta dadkiina meel wada noqda oo meel ku soo wada jeestaa geedihi lahaa dad aqli leeyahay ama fakiraysan sababta waxa way aakhir dunya lagu jiraa calaamaad saaca socda marka aakhira had cadaabina kacniina had ku cadaabina jahannama had ku qurina marka waxaan idinku tarin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inaad kacdaan aad baraarugtaan siyaasadda si fiican u gashaan idinkoo ilaahay baa idinku daariyay dhinaca positive wayga u fiirinaya inaan raggiina xitaa khaldan aad ka celisaan khaladka sababta xadiis baa jira rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu yiri qofka walaalka laba jeer ba u diili markuu gardaraya markii laga gardaraya marka taariikh ya rasuulullah markuu laga gardaraya waa saamay markuu gardaraya si ugu hiilana gardarada ka celitaaba hiilo weeyay alayhi salaam marka inaan gardarada loogu soo qofka khado walaalka ka qaba khaladka waa ku hiilista way cadaabta ka celisay qofkii saxsanna ku garab istaagay si waa saxsan tahay laakiin dumarka Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa maanta uu istaago dalkii idinku sugaya ragii maanta heer waa la gaari waaye ragiina iniyaha qabta oo yaxdaha kii khaldana yaxdaha kii saxsana garab istaagma isu keena idinka way maanta dalku wuxuu idin baahan yahay midooba idinka walaala meel kastoo la joogana haweenka Soomaaliyeed iyagunba isku xiran marka midooba ilaa siyaasadda gala hasugina rag maanta ودي لازم سنسوقيني وإحنا بين الأيين أنت تدالي سنة ويرتها لكن أنت بدل هي اللعبة هي السنة السدوبة إلهي إنه حول الجيني قلوب تودا سنة مقلب القلوب إيه إلهي قلوب تودا استوجيريو ومستدقان إلهي أول الجيني الصومالي وين وسان هانجرني إلهي تبنى وعيدي ينبضي يدلكي سببت أوضك تجبد واحد صوتوهي ربنا ميالبا نحاولي وماشي وحوي ودك لونجي سوي روح الدومك في شرف الليل وحكته وضمنا عقله ودك على كاري شرف بدن الله تعالى حرجيني ما سمعنا أي كنور نحي الإلهي النبض يعني يبناك يعني يسوي لماذا اللي شرط الهاجر الإلهي نسعد إن شاء الله تعالى ربنا سمتهاي يا باب ما سمتهاي تاسي وحي هاي دولية أسلي حسن عبادة
oo khadka telefoonka iyadoo joogta dalka maraykanka inoogu warramaysay. mahadsanid xasan bariise. guud ahaana dhegaystayaal barnaamijkeenii waddani qaran ee uu idiin soo diyaariyey aamin media limited intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. waxaa barnaamijka nagala qayb galay duuliye asli xasan cabaade oo qadka telefoonka iyadoo joogta dalka maraykanka ugu warramaysay xasan bariise. inta aan dib dambe u wada kulmi doonana waa shariif cali shariif oodinleh, sidaas iyo nabadgelyo. وأسطن وتنينيمو وإسكاشي كوانيمو وأديك شو سكان